waxaa saakan garoonka diyaaradaha ee Ciqaal International Airport lagu soo dhaweeyay Sultan Maxamed Sultan Xasan Barre oo ka soo kici timid dalka Kanada iyo xildhibaan Khadar Cali Xakin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo isna ka soo kici timid dalka Ingiriiska waxaa soo dhaweeyay labadani mas'uul ka qayb qaatay xildhibaanada labada baarlamaan siyaasiin iyo mas'uuliyiin kale waxaan ugu horeyn goobtan ka hadlay mas'uuliyiinti soo dhaweeyay labadani mas'uul waxaana yiraahdeen tugunimo anagu ah qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliland ay ka mid yihiin Salaadiin ciidamadii xilibanadii labada gole ee qaranka soo dhaweynta laba mas'uul oo aad iyo aad noogu qaaliya oo kala ah xilibana Khadar Cali Xakiin iyo Sultan Maxamed Xasan Barre oo labaduba qurbaha ku maqnaa una maqnaa arrimo oo u dana dalkan iyo dadkan iyo qarankan waxyaabo fara badan ka soo qabtay haddii tahay xiriirka xilibanku ka soo sameeyay xagga iyo xiriirada dhaqanka oo Suudaanku ka soo sameeyay wadamada badneed oo soo maray sida kale labada mas'uulba waxay inta badan ku hawlanaayeen xagga arrimihii ay ka mid ahaayeen bulshooyinkeenna ama jaaliyadeena ku noolaa halka si ay ugala qayb galaan waxyaabaha socda wadanka iyo horumarkiisa waxaan aad iyo aad maanta mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynayaa labada mas'uul Sultan Barre iyo xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo labaduba maanta ka soo noqday oo muddo dibadda ku maqnaa iyaga oo hawl badan iyo xiriir wanaagsan ka soo sameeyay bulshada jaaliyada Soomaaliland dibadda ku maqan waxaan leenahay ku soo dhawaada dalkiini idinkoo nabad qaba iyo bulshadiiniba si wacan oo sharaf leh ku soo dhaweeyna waxaana mahad iska leh Ilaahay nabadgelyada idinku keenay dalkiini idinku nabad ku soo celiyay dhammaan waxaan halkan ugu soo jeedinaa shacab weynaha reer Soomaaliland waxaan maanta soo dhaweeyna halkan isugu nimid sida la sheegay Sultan Maxamed Sultan Xasan Warsamo Shire iyo Khadar Cali Xakiin oo muddo safar ku maqnaa waxaan leenahay ku soo dhawaada dalkiini aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa waxa ka tagteen dalka isagoo oo dagaal ka socdo meelo ka mid ah waxaana ku soo noqoteen weli iyadoo ay dagaalkii uu taagan yahay halkiisii waxaan rajaynayaa inaad maaragtay sidii markii horeba aad uga qayb qaadanayseen howlahaas aad uga qayb qaadataan farxad bay noo tahay noo farxada in nalagu soo qaabilay garoonka diyaaradaha ee Ciqaal International Airport waxa farxad ii ahayd Sultan Maxamed Sultan Xasan Barre oo maalintii aan halkan marka wada baxnay inaanu maantana mar soo wada noqonay farxad dheeraada bay ahayd Sultaanku abaal buu aabihii ku lahaa gobolka Sanaag oo Allah ilaa u naxariistee isagoo howl gobolka Sanaaga buu god galay marka abaal gaar uu nagu leeyahay Sultaanka horena waa u ducaynaynaa Sultaankana waa wax weeyaan meeqaam gaar uu gobolka Sanaag iyo bulshada bariga ugu jira madaxda ciidamada leh ee madaxda kale duwan leh dhammaantiin qofkan umadiisa iyo dadkiisa oo mahadnaqayna Ilaahayna oo mahadnaqo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa runtii dhammaantiin waxaan yaro mahad celinayaa waddankii aan ka yimid dadkiisa fiican intii aan joogay meelihii badnaayeen tagay iyo community-yadii reer Soomaaliland ee halkaa joogay ee markii aan dambe soo baxayna sida wacan isoo ama bixiyay iyagana waan mahad celinayaa sidaa la sheegay marxaladaha dalka waxa weeye maanta dalkeenaga ku nool ubadkeenna ku nool haweenkeenna ku nool waalidkeenba ku nool innagoo arkayna xumaanta jirta kama aamusi karno innagoo arkayna oo inoo muuqato dhibaatooyinka dhacaya amba dhexdiisa laga rabaana kama aamusi karno waxa weeye ummaddeenna in la kala fogeeyaa baa loogu talagalay hawl culus baa la geliyey shaqayn badan socotay weeye in badan horena aan ka digay waxaa loogu talagalay in qabyaarada la dhexdhigo lagu fogeeyo lagu baabiyo wixii ay soo dhisayeen muddada dheer waxaan ka digayaa ama madax dhaqmeed ha noqdo ama shacab ha noqdee inaanu noqon ka loo adeegsado in dalkiisa lagu baabiyo in shacabigiisa laga horkeeno inuu noqdo midida goysa mijaha dadkiisa macmiil maogta in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega iidaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo
هذا ما عمل بوق وحرمها صمت الأمد ذهب شيء زيادة هالشخص اللي كارك صمت OI plus 1.5 GB داتا يكون تنتقل قوة هذا ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء هين وغوتشي وإيشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121